مسؤولين حسبي كل مهر قرن يهر قبل يمسؤولين كترسن حكومة دايا ما تسيو دجرة حارقة وقشري حفيز عسوي حسبي كل مية كوي لندن وجدها مجال دبرعاء قدوم يكحين كلا بعد حسبي كل مية أحمد عبد الدير وقورين تعال كاسك هلاي عيا الشقيين كل رجوم يفرد حفيز بدن حسبي كل مية كوي لندن ومجال دبرعاء سيدا قدوم يودي شجع قبلكو وحن فرنا قريب بدن أو قبل كتوك دايرة يمبو كم دي أي قري كانوا حافظ قصب كسومه هن حافظ دي قصب كوا حارون تا إن قلبيات كبرعاء أيه نكفر نايم كجوري جوجو هريجي إن قرية بدن ما دمنا وانو فريدونا دي لهيرا وها فرحتنا أمانتا إن إنه حارون تا يا حفيز كان كفر راء حافظ قصب مقالة برعاء رنتي سيدا قدوميه الشيغي مركانو إغني باهيدا iyo taageerayaasha xisbiga iyo hawsha taala dadka oo doonaya inay xisbiga u shaqeeyaan oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka taliyaan iyo xisbiga iyo gudoomiyuhu ay halka noogu yimaadeen si guriga loo furo oo hawsha loo galo guriye badan oo kaleena way jirayaan dhankooda waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Abukar Carabi Leeye iyo Marwo Nasir Qalayax oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye dhamaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in baahin weyn loo qabo furitaanka xafiisadan cusub kana tahay inaan xafiiskan ka furno xaafada qasabka xaafada waaweyn ee Burca kamida xisbiga kulmiye na runtii taageerada balaaro ku leeyahay waxaan maanta hambalyeelayna u bogaadinayna taageerayaasha faraha badan ee kulmiye degan xaafada qasabka inay heleen xaruntan iyo xafiiskan weyn oo ay ku kulmi doonaan oo ay ku muujin doonaan taageeradooda xisbiga aad iyo aad baan dhalinyarada iyo haweenka iyo waayeelka xaafadan ee xafiiskan loo furi doono soo dhaweynayna farxad weyn bay noo tahay xafiiskan aad iyo aad u quruxda badan leh ee aanu ka furayno galbeedka xaafada qasabka oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay iyaga iyo xafiisyo badan oo kale oo arki doontaan ba waa laga furayaa waayo waxa kaliiftay baahida badan ee aad u fara badan ee dhawaaqa mar walba nagu soo dhacaya haddaanu nahay gobolka baahiyaha loo qabo ayuu ka mid yahay ee mar walba nala weydiinayo ee xafiisyo noo furana leeyahay taageerada ballaadhan ee uu ku haysto xusbiga kulmiye dhinaca galbeedka ayaa tani ka turjumaysaa qaar badan oo kalena waanu furaynaa gudoomiyaha gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye mudane Xasan Mataan ayaa u mahadceliyay cid kasto ka qayb qaadatay furidda xafiisadan cusub dhalinyaradan aad ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa wasiir dowladaha caafimaadka gudoomiyaha labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere iyo cid kasto nagala soo qayb gashay wafdigaasoo shaqo hawleed noola joogaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa shaqadaad qabateen iyo sidaad u shaqeynaysaan Yaasir Cabdullaahi kan Television-ka caalamiga Star TV magaalada Burco